سومالي لان ايا قولا اقونسي كاقادي ودامادا قارة دا يوروب كواسي او بلان قاداي انا يسيقو نيا اولا معامل ايان تا كولادا دادكا كبارا كعاي مقالا دا اللاس عانو دي حارون تا قوبل كسول ايا وحاي شيغين ودامادا قارة دا يوروب انا يسي توصو سومرين دونان قرادة دا باري قصولو كود دالا ايا انا يحريد كمدح بنان سومالي لان عالم كلاي اشان ايا انا كوكول درستي ارنتا dowladda dhexe ee Soomaaliland taasi oo gaarsiin doonta goobaha ay ku haboon tahay wadanka Sweden ayaa waxa ka taageeray Soomaaliland qadiyadeeda in ka badan 110 xildhibaan kuwaasi oo kamida baarlamaanka wadanka Sweden go'aamiyana ciraaqaadka ay la yeelanayaan adduunka intiisa kale warbixinteena waxa aynu ku soo koobaynaa guulaha aqoonsi ee dah qaaday Soomaaliland 2023 inka badan 200 sanadood oo ay Soomaaliland u soo xusul duubaysay inay qoonsi caalami ah ka hesho dunida ayaa waxa ay ku talaabsatay guulo taariikhi ah iyo galaan gal siyaasadeed oo ay caalamka intiisa kale la yeelatay kuwaasi oo keenay in si gaar ah loola macaamilo wadamada qaarada Yurub iyo sida oo kale Mareykanka kuwaasi oo ku gaamiyay dimuqraadiyadda kala dambeynta ah iyo sida oo kale xasiloonida ka hana qaaday bagcadan tani oo yeelatay dad badan oo aan ku faraxsanayn horumarka Soomaaliland ayaana ka dambeysay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shakhsiyaadka gunta ka toolayay Soomaaliland midnimadeeda iyo wadajirkeedu inaanay sii jirin ayaa waxa ay go'aamiyeen. In garaadada bariga Sool si toos ah caalamka intiisa kale ula macaamilo iyada oo aan Soomaaliland loo soo marayn. Hase yeeshee arrintaasi ayaa ku adkaatay adduunkuna albaabada ayuu ka xidhay xulufada bariga Sool. taasi oo wadamada qaarada Yurub ay si cad u sheegeen inay Soomaaliland u soo marin doonaan wixii taakulo ah ay ku deeqayeen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guulo diblomaasiyadeed oo ay horsood u ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Dr. Saad Naadan ayaana ka bilaabmay wadamada qaarada Yurub kuwaasi oo isxulufaysi ballaaran ay Soomaaliland ka dhexeshay waqtigan xaadirka dhinaca kalena waxa taasi ka horreysay Mareykanka oo si gaara ula macaamilayay sannadkii ugu dambeeyey kaasi oo uu daraynaya dekedda birbira iyo sida oo kale maalgashiga Soomaaliland oo uu u arko waqtigan xaadirka inuu yahay lagama maarmaan duulaankii ka dhanka ahaa Soomaaliland horumarkeeda ayaana ugu dambeyntii waxa uu ku dhammaaday inay Soomaaliland wax ugu kordhaan kaasi oo aan haba yaraatee waxba iska bedelin shidaalka laga qodayo gobolka Sool soodintiisa ayaa isaguna sii socda oo iminka gacanta lagu hayaaba kaasi oo la filayo inuu midhadhal fiican u horseedi doono shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland guulahan isbiirsaday ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso ayaana waxa ay ku yimaadeen juhdi iyo dadaal aan nasasho ahayn kuwaasi oo ay hurayaan diblomaasiyiinta iyo madaxda majaraha haya ee caalamka waqtigan xaadirka ah xiriirka wanaagsan la samaystay waxaana la filayaa tallaabooyin kale oo aqoonsi in la qaadi doono inta lagu guda jiro 2023 ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.